يا الله معلنكن الله وكال معلنكن الله وكال معلنكيس الله وكال معلنكيس الله وكال اش دوغ ابو العابد فارقه هو بارك دادك غير كود با وحي سي سهلا ويراهضا ما شو تام عدم العامد بعد موديس اش دوغ ابو العابد هلك لو برتو دينت اسلامك اما لو ابابيو عروتا يرير اما تربيه وناسن لو سيو ومدرسه اما العامده dad qaarna u yaqaanaan dugsi dugsiga ama malcaamada ayaa ah mid arruurta lagu baro diinta islaamka goobta lagu baranayo diinta islaamka ayaa waxa ay tahay goobaha ugu fadliga badan ugu wanaagsan dunidan aynu ku noolnahay balse waxaa jira dad si khaldan u isticmaalaya kana soo qaadayo goobihii lagu baranayay diinta islaamka mid aan fadli badnayn amaba aad u liidata. Ninkan idin muuqdo waa mid ka mid ah golaha guurtida Somaliland, waana xildhibaan Indo Indo. Bal ila taabo waxa uu leeyahay. Sheikh Barbarawi oo ka jawaabayo hadalkii ka soo yeeray xildhibaanka ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu yiri sida tan: arrin bulshadeenna dad ka mid ay ku hadlaan lagana yaabo dad mas-uuliyiina mararka qaarkood afkoodeena ka soo baxay oo culayskeedii halisteedaba leh marka miisaanka shareecada la saaro, laakiin laga yaabo inaynaan dareenkeeda lahayn. Arrintaas waa maxay? Goobaha qur-aanka lagu barto hadda madarasad baa la yidhaahdaa, berigii hore malcaamad baa la odhan jiray, weli malcaamadiinoo la sii isticmaalaa. Dadka qaarkood ba waxay si sahlan u yidhaahdaan meeshu waa jaamacada malcaamad baad moodaysa, meeshu waa golihii guurtida ama golihii wakiilada, meeshu waa malcaamad baad moodaysa. Macnaheedu waa maxay? Malcaamadu waa wax liito hooseeya. Jaamacaddana qur-aanka lagu baranahayna sayniskii xisaabta lagu dhiganayo ayaa malcaamadda ka sarraysa oo ka sharaf badan oo ka qiimo badan. Golayaashan siyaasiyiintu ay isugu imanayaan ayaa malcaamadda ka darajo sarraysa. Hadal halisa weeye. Dhinac kale haddii laga eegana wuxuu noqon karaa hadal xambaarsan jees jees lagu jees jeesaya malcaamadda. Malcaamadda maxaa yaalla? Malcaamaddu dhulka Ilaahay meelaha u khayrka badan bay ka mid tahay. Waxaa lagu hayaana wixii u khayrka badnaa, dadka joogaana waa dadkii u khayrka badnaa. Ilaahay kalaamkiisii iyo hadalkiisii baa lagu baranaya. Kalaam rabbil caalamiin afdalul kalaam wa asdaqul kalaam wa axsanul kalaam wa khayrul kalaam. Maxaad hoos ugu eegtay marka malcaamada ee manzileed iyo darajadeeda ay leedahay aad u gaadhsiin weyday oo meelo laga yaabo shar iyo fasaad inuu ka jiro aad uga sarraysiinaysaa? Malcaamadda wixii ugu khayr badnaa baa lagu baranaya. Dadka baranaya kuwa barayaana waa kuwa ugu khayrka badnaa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, waxay idinku khayr badan ka qur'aanka barta dadkana bara. Adna meelaha kale inay ka khayr badan yihiin baad u haysatay oo ay ka sharaf badan yihiin. Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam yidhi: majtamaca qowmun fi baytin min buyuuti illah yatluuna kitaab allah wayatadaarasuunahu fima baynahum ila xafathum lmalaa'ika waghashiyathum raxma nazalat calayhim sakiina wadakarahum allahu fi man cinda. Dadka meel fadhiista kitaabka ilaahay akhriya, kitaabka ilaahay akhrinaya, dhexdooda isbaraya, subcinaya, saddex jaa'isadood oo abaalmarinood ayuu ilaahay ku abaalmariya. Laa jaamacad baan saddexdaa lagu helin, walaa golo guurti baan lagu helin, walaa mid wakiilaan lagu helin, walaa suuq iyo meel kalean lagu helin. Waa maxay saddexdaas? Afartaas. Raxmad ayaa daboosha, degganaansho, sakiina degganaansho ayaa xagga ilaahay uga yimaada, malaa'igta hareeraysa, ilaahay baa xusa, waa baleeg addoomaha iga wanaagsan oo malaa'igta u ammaana. Xaggee laga helaya afarta jaa'isadood? Meel qur-aanka ilaahay lagu akhrinayo, lagu baranayo, meel aan ahayn lagu heli maayo, masaajid ha noqotee ama darsad ha noqotee,
فاتقوا الله يا عباد الله. دكتور هذا الكين ميزامة انت ايضا نوران ايضا نقول الله ان علماء ويدية الهي الدين تيسنا هل يدنا كروا قادة الهي الدين تيس قرآنك سنها ما شاء الله قبرانا احكامتا هي شرائعنا حق الهي نقاتمي هذا با عرورتا يرير اي كل قينا قصيدتني وحا إليهن بل إلى الدعوة يا الله معلنكين الله قال معلنكين الله قال معلنكيس الله قال معلنكيس الله قال معلن مسلم الله قال معلن مسلم الله قال شيخين الله قال شيخين الله قال شيخيس الله قال شيخيس الله قال شيخ مسلم الله قال شيخ مسلم الله قال أرديين الله قال أرديين sarteen wax waliba taasi oo ku tusinayso in goobta ay ku sugan yihiin ay tahay meel aad u khair badan maadaama lagu baranayo diinta islaamka kuwani waa caruur barata diinta islaamka waxa ayna sameynayaan roob doon waan dhaqan soo jireen ah oo Soomaalida in badan ay sameen jirtay markii roobka la waayo in caruurta ardayda ah loo diro oo la yiraahdo Ilaahay inoo bariya maadaama ay yihiin kuwa aan dambi lahayn Allah subhanahu wa ta'ala u dhow maadaama ay baranayaan Qur'aanka Kariimka oo ah qolka Ilaahay